لكن سقرا نماذا إلى لنتي دو معنيه دو معها إن حكومة هذا ثلاثة هاي سو واحد دونيسو يسد أي دونيسو كيف كا يقدر ترى هذا الواحد السؤال شرع وح وقول يه قف كمرك الله صاحب رافري لا تنسى عيد جدوه دين محكمة كان واحد عاب هاي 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 كل كدولة نمو يل بحني مدي <تشرفي> أي سؤال الآن كفانة شرط يان لو جو عبرينن عبسي جرينن كود وين حرا سي أنت كلامه إن لا هي هاي هالشيء ينقلت كي ha sheegin oo hasoo bandhigi wawayaaahairabismi lahi amaanraiim halkan oo aan isugu nimi dhammaanba warbaahinta madaxa banaan ee kala duwan shir maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta madaxa banaan uga socday magaalada hargeysa oo gooni gooni aanu gu gallay kana tas kana arinsananay xaigga gudoomiyihii t vga m m t v maxamed cabdisheh ilig marka uga horeysa shirarkayga waa sii socon doonaan kulamadanbaan isugu iman doonaa waxaanu soo saari dooa waxaanu ka qabno in wariyaha isagoo e, dembiguu geli karaa laakin in wariyaha suuqa laga afduubto oo so e, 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 so so la xidho iyadoo loo soo mari karo adariia saxdaa ee sharciga ah in iyadoo sharciga loosoo marin iyadoo waaran loo soo goosan layska qabsado a ka soo saio qodobaan kasoo saari doonaa waanu shirarkan kuwadanbaanu iskaga dabaman doonaao aanu arintaasi qodoba soo saari doonno marka uga horreysa waxaa ka soo hor jeednaa in arun ama institution tv inta layska yimaado lasoo weeraro qalabkiisiina layska jajebiyo lana qaato waan ka soo hor jeednaa waanaanu cambaaraynaynaa waxaa kaloona cambaaraynaynaa in suxufiyiinta suxufigu maaha dee nebi soo daahire maaha dembigu geli karaa laakiin waa in loo soo maraa sifaha sharciga ah waa in waaral maxamedeed loo soo jaro waa isaga in si asifo sharci ah loo qabto dembigu galayna lagu caddeeyo laakin in suuqa laga afduubto oo meeshii iyo nstuusha inta la imaaddo si mxuahaa layska jajebiyo o alaabtiisiina la qaato marnaba mar kasta waa kasoo horjeednaa aqbali mayno waxaananu soo saari doonaa go'aano aanu kaga tashanayno masiirka warbaahinta somalilan inaanay dib u dhici doonin in wariye layska afduubto oo meel layska qabsado iado sarciga loosoo marin waxaan ku aragtida aanu qabnaa dhammaanba warbaahintayo inta kale aan shirkanba kasoo qeyb gelin waa aragti aanu wada aaminsannahay maalmaha soo socdana bismillahi barri waxaanu soo saari doonaa qodobo aanu ku midaysannahay haddii rabiga awadaley waanad mahadsanti <سؤال> ان سو ماله لأن ده الدستور يحرر كفر عما قلوا بهي قف أما حكومتها توجوا أما صحفيها هذا أما شعبها هذا إن لقدهم وواحد شرعية دروين أو إم تي في ولا صو قري يضو وارن لوسو قصن عن شر قلب كودي باللاقاتي سعفين تودي بالجحور حرائي حرونت سردونك

waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid a in qof ummadiisa u shaqaynaya qarankiisa u shaqaynaya la doonayo in lagu calaamadiyo oo lagu baqageliyo waxaad xidhiir la leedahay ama aad la hadhadashay ama wuxuun soomaaliya waxaanaan aaminsanahay intaa weriyaalkaa taagan iyo wariyyaasha kaleee reer somalilanba inay xadig ku xukuman yihiin ee la doonayo in lakala dambaysiiyo oo maalinba qof la xidho arintaasna waxaa la doonayaa in shacabka wax badan oo xoga laga qariyo

oo lidi lasii daayo ay doonayso qofka in qofkaa ku asabto in uu sida warbaahinta dowladay u shaqeyso ay uwmadabawagu baaumada inakusoo noqoto harciga arigaanagukama weyndaansaaafadnhay waanuhogaansamna waa dalayai watuur wdigaay wabal wliaa arciga haloo soo mara aaafada yaalagu abuinin oolagu cabsigelinin

madaxa bannaan ee magaalada hargeysa warbaahinta waxay ka haraysanaysay xadhigga warbaahinta oo mudooyinka u dambeeyaad moodaysay in dowladda somalilan ay caadaysatay in qof wariyaa oo ummaddiisa u shaqaynaya in suuqainta ka qabato ay toddobaadee la waayo meelu ku xidhanyey oo heladiisu ay daydayaan oo dadku ay ku xiiqaan labadii wariyo hadda u dambeeyey maxamed cabdisheekh hirig iyo cabdimalig sheekh muusecoldoono burca laga soo xidhay labadaba waxaa nagu maqaalaa inay ku xidhan yihiin xarunta sirdoonka ee ee magalada hargeysa ku taalla eheladoodii waa <imitra> loo diiday lamay kulmin cid anagoo weriyaal maana tegi karno cid ilaa hadda waxay kusugan yihiin dhawal sheegabaan soo aragtayma jiro waxaaso dhan waxay kamid yihiin sharcidarooyinka a arka mudooyinudabedhacayeen in qof weriyaal agu eedeeyo widiliysmalijogw arag inaanay waxba ka badalahayn amaaanay noqon kalay wa lagu baleeeareyo warbaahinta somalilan ninka weryihiisiduu xidiirla yeelan karo

haddii ay u soo celin waayaanna maalmaha soo socota kulamadeedu way sii socon doonaan dee go-aammo waxaanu soo saari doonnaa aanu kaga arisan doonno qaabka inaanay ku sii shaqaynan warbaahinta somalilan tala midana waanu gaari doonaa inshaa allah saacadihi ugu dambaysay iyo maalmihii ugu dambaysaybaa shirar kala duwan ayaa sida ay saaxiibadayba sheegeen halkan warbaahinta uga socotay kuwaasoo ay kaga arrinsanayeen mustaqbalkooda aayahooda dambe iyo sidoo kale sidai ay ugu doodi lahayn saaxiibadooda saxaafadee xidhan ee sharcidarrada weliba ku xidhan maxamed cabdi sheekh ilig gudoomiyihii telefishanka m m t v halkan xaruntii telefisnka mm tv ayaa loogu soo daatay ismarahaantana laga qaatay isagaiyo qalabkiisiia waxaa aragnaaritaasiaad harci jabin iyadoo haba yaraatay aan maxkamad loosoo marin oo aan sharcigii dalka loosoo marin iyadoo layska indhasaabay sharcigii dalka isaxafi madax bannaan oo shaqadiisi ku guda jira loo imaado xaruntiisi loogu tago qalabkiisi la qaato wariyaashii la shaqayna a idhana runtiiaimeelna kaga jirta harciyada dalkamaaha aad baanuga xunahay aad baaauambaa woo qodobka labaad ee saxaafadduasa soo qaaday waxaa ka mid a in ay inta ay ka heliyaan xorriyadda saaxiibadooda xidhan oo cabdimaalig sheekh muuse coldoon ka mid yahay baxda warbaahinta ayay ka tirsanyahin labaduba haddii la leeyahay arrimo warbaahineed ma xidhnana sharciyada dalka ha la hor keeno maxkamadaha hala geeyo ha lagu cadeeyo wax lagu haysto sida ugu dhaqsaahabadanmi inta ka horeysase waxaa naga go'an in saxaafiyiintaiyo saaxiibadeyda xidanba

ayaanu soo bandhigayna waana shaqadaanu hayno mihiimadeedu maaha haddii xukuumaddu waxay doonaysa la hirgelin warbaahintu baahin weydo amba ay siday doonayso aan loogu guuladan looguna shaqayn inay ka dhigan tahay in qarannimadii laga horyimi qarannimada soomaalilan meel baa looga soo wdajidaa qarankuna maaha xukuumada keliya xildhibaano golayaal yosharcidejin bay leedahay xisbiyaal qaran bay leedahay shacbigiibay leedahay dhammaantood waxay rabaan ay doonayaan waa la baahinayaa maanta iyo briba waana qodobada saxaafada somaalilan ay ku midaysantay waa talabaade in qarannimada la ilaaliyo oodajirka laga shaqeeyana taasina mar walba warbaahinta madaxa bannaan waa mid ka go'aan mar kale aan ku celinayaa wariyaashaas intay xorriyadooda ka helayaan waxaanaga go'an in difaaciddooda iyo ilaalinta xuquuqdooda sidii ay u helilaan xuquuqdooda aanu ka shaqeyno haddaan ahay warbaahintii madaxa banaanayd ururkii saxufiyinta somalilan ee solja oo runti weliba xbnaygi xilkasii hayena de waanka xumayn dhisme iyo qolal la dhisay oshaqadaydaba ahayn in aad loo sonsor garayyadoriyaal naga xidanyihiin tana laha ururkiiso dib gu soo laabto oo ha doodo saxafiinta iaintsaafixianyaa in qol iyo dhisme laga shaqeeyo la buunbuuniyo macno badan ma laha waayo sababtay fara badan baa jira kuwaasoo maanta malaayiin dolarnaooda ku jiralakin kirku jiraiduhisan tahay mnboyaybaayo hismsa maawain saxafiinta xidhan audoodo markaa haddii ciddii aan ogeyn aanu sheegayaana sharciyada soolja ku qoran tahay in saxafiyiinta xaqooda in la ilaaliya ay tahay shaqada koobaad ee soolja iyo sidoo kale in wax la baro xeerka saxaafadda qodobka sideedaad faqradiisa koobaad waxay sheegaysaa in suxufiga aan loo xeri karin howlgal warbaahineed sidoo kale qodobka lixaad wuxuu sheegayaa xeerka saxaafadda somaliland xeer namar toddobiya labaatan tw tousa for in aan lagu hayn karin inin xarunta c i d d iyo saldhigyada loogu hayn karo

xeerka iyo shuruucda dalka u taalla waxaad moda in laga tallaabsaday in nidaam yar khaldan loo marayo oo qofki hawlgalkiisii ku jira xaruntiisa warbaahied loo soo daadanayo sifaaasa waasifadkhalkaleenwaaaku baaqa inmka snoryadooda loo soo celiyo haddii de dembi lagu hayo oo dbgaarwaakubaaqana xukuumadda in shuruucda la ilaaliyo in warbaahinta sharcigeeda la dabaqo mudooyinka gudambeey waxa la isku haya xeerka saxaafada waxa laga bedelo o halahabeeyo dee kii horeba laguma dhaqmaye maaa ku dambelaga adl ki horagu dhao ki horeyaa k hadaa lagudhaqmani e ku dambena waba anaga noo tari maayo markaa waaanka ua iyo qaabloo maray waaaso dhakauuumawaalenay ifaa waxa laga bedelo qaabkan warbaahinta loola dhaqmayo ee xaiga iyo aadmoodadrmaaafad maaha dambiilo maaha سفاس بدله إنما كان اليو. سعود محمد السلام عليكم مرحبًا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيدا صاحب دا الشي وأحنا كحونا عبرن الله wixii t v-ga ka dhacay sabtin sabtideedi habeenimadkiina waxay ahaayeen wax aadaanuga xunnahay in la cabsi geliyo shaqaali xarunta joogey la xirxido qalabkii la jajebiyo runtii waa arrin aada u faalxun sida ay sheegeen saxaafadda somalilan waanu tashanaynaa go'aamoanu soo saaraynaa waxaananu u sheegaynaa xukuumadda somaliland hadda joogtaa in saxaafaddu ka tashanayso la shaqaynteeda annagu

xarunta hay-adda sirdoonka qarankana lagu haystaa runtii waa arrin aada u faal xun sidoo kale waxaan ku baaqaynaa cabdimalig sheekh muse coldoon oo isagana burco laga soo xiday inuu cadaalad helo asalaamu calaykum waraxmtullahi wabarkaatu wariyanimadu ma aha dembi waxaan sida ugu kulol u cambaaraynaynaa in si sharci dara ah loo xido qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgala gudaha somalilan qof haysta shaqadiisii oo la joogay ehelkiisii iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa bulshada dhexdeedana maamuus kuleh in mar keliya laga qariyo hawada oo waxaad looga xumaado taas micnaheedu ma aha in weriyuhu aannu dembi geli karin balse runtii sida qof walba oo kale gef waa ka dhici karaa mase haboona in lagu tacadiyo xuquuqdiisa shaqhsiga ah tan waxay ceeb ku tahay haygalka dowladnimo iyo ilbaxnimadii ay somalilan ku faani jirtay argagixinta bulshadu ma aha wax haboon ofka la eersaday wixii lagu eersaday ha loo maro sifaha sharci ee ku haboon haddii aannu nahay saxafiyiinta halkan taagan iyo kuwa naga maqanba aanaaqaaawaxaanu walaac ka qabnaa in mid ka mid ah ay ku dhici karto sidanoo kale islamarkaana si gaara loo beegsado xadiggu xal maaha mar kale waxaanu ku celinaynaa in loo laabto sharciga oo saxafiyiinta madax banaanidooda loo dhaafo in wariyayaal la xidho sida oo kalena xarun talafiishan qalabkeeda la jajabiyo shaqaalihii xaruntaasi la xidho dhammaanba arrintaas waxaanu aragnaa inay tahay cabsigelin iyo cabudhin dhanka saxaafada hadde soomaalidu waxay tidhaahaa libaax dhogortu kama dhammaato si kasta oo saxaafadda loo xidho ama loo cabudhiyo macnaheedu maaha in ay dabcan shaqada joojinayaan markaa xukuumadda waxaangu baaqi lahayn in warayyaasha xidhanna ay sii dayso cabudintana aanay xal ayada u ahayn ee ay darii kale eegto hadaanu nahay warbaahinta magaalada hargeysa waxaanu aad uga xuna nu cambaaraynaa xadhigga gudoomiye maxamed cabdiilig sheekh cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku diraynaa inuu helo xorriyadiisii waxaananu xukuumadda leenahay warbaahinta ha caburinina xadiguna xalmaaha warbaahinta xorriyad ha hesho soomaalilan darnimadana dhammaan shacab iyo wariyo iyo qof kasta waa uu simanyahay annaguna waanu ilaalinaynaa qofku malag maaha waakhaldami karaa sifa sharciga waafaqsan ha loo maro wixii qalada guddoomiye maxamed cabdi ili sheekh waxaan leenahay xuriyaddiisi ha helo waxaanu halkan u joognaa inaanu cambaarayno islamarkaasina sida saaxiibadeedu horeba ay sheegeen kulamo badan kadib waxa aannu dabcan qodobo ka soo saari doonaa haddii loo dhug yeelan waayo baaqayaga iyo hadalkayaga maanta oo ku saabsan in aanu ka xunnahay sida ugu xun aanuu cambaaraynayno xadigga saxaafada haatan xabsiga ku jirta weriyayaasha uu ka midka yahay maxamed cabdielig shiikh gudoomiyihii iyo mulkiilihii telefishnka m m t v iyo sidoo kale weriya cabdimaali muuse coldon oo inta aanu ka ognahay wali aa xog badan xagiisa ka haynin dabcans aanu ognahay nydaabka warbaahintani ku jirayahay lagana soo xiday magaalada bur xarunta gobolka togdher warbaahinta xian hadii dembi ay gashay dabcan sharciga in la hor keeno isla markaasina sharciga ay maraan annagka iyo cid kastoo warbaahinta ka midiba dabcan doodkama qabno wa haddii dembi uu jiro weriyuhu malag maaha waa qof bilaaadanah waa dad somaalilan dira inta qabato qof kastoo bilaaadana oo somalilandira ayaa qabanaysa dabcan ma jirto ilaa imika ma ogin dembi ay galeen oo ay ku xudhan yihiin warbaahintaasi haddii ay jirto xukuumaddu ha soo bandhigto sidoo kale xadrhigga iyo xabsiga iyo caburintu maaha xadaarad mana aha waana wax dhinac marsan soddonkii sane ee lasoo dhaafay wixii somalilan ay ku taamaysay ee xorriyadda iyo dimuquraadiyadda salka u ahayd maaha warbaahintu dembi sidoo kale arrimaha soo noolnoqda ee ku saabsan xidriirka soomaaliya iyo warbaahinta oo mas-uuliyiinta qaranka ugu sarraysaa fagaarayaasha dabcan ay ka sheegeen dhinaca warbaahinta iyagoo waxa weeyaan ku duraya soomalilan warbaahinta ka shaqeysaa waa dad dhallinyaro ah xaqiiqatanna inta halkan taaganna ay ka mid ka tahay oo u dhexeeya da'da soddonka iyo labaatanka runtii inta somalilan salka loo dhigay dalkii hana qaaday maaha dadkan eritran iyo dad waaeyan meelo kale ka yimi waa dad somalilandara sidoo kalena sodonka sano ee somalilan waaeyaan dhismaheeda lawaday ku kacaamay intooda badani bilxaqiiqatan may arag calan aan somalilan ahayn oo kaa sadexda midab ee babanaya aan ahayn oo meel ka babanaya calanka buluuga ee laysku durayo mas-uuliyiinta qaranka ugu saraysa yagaa kasoo shaqeeyey yagaa wax kusoo bartay dhib iyo dhee wuuleeyaha iyagaa soo arkay ma aha <muchas> in lagu duro qof waxa weeyaan dhallinyaro ah oo calan somalilan mooyaane calan kale buliga weligii aan kaba soo shaqaynin dhib iyo dheeftoona midnaba aanay kasoo gaadin waxaan u arkaynaa in laleeyahay ha sheegin qaladkayga ha sheegin oo ha soo bandhigin way wayaabaha jira mase noqon doonto taasi xukuumaddu haddii ay taa go'aansatay oo ay go'aansatay inlasoo afmeero warbaahinta madaxa banaan ha shaaciso fagaarayaasha ha ka sheegto laakiin u suurto geli mayso in maalinba qof lasoo xido oo waxaweeyaan la yidhaahdo lama garanay meeshuuu ku xuan yahay lama garanayo ciduuuxuan yahay qarankuuuxuran yahay qarankaa dhibano ka ah waa arinta soo noqnoqota ma jiro qof qaran dhibano ka yahy aan laysnacsiinin qaranka iyo dadka waxaweeyan muwaadiniinta war qarankaa dhibano kaah dhgaa dadka bulshada somalilan bay waxaweyan aad ugu badatay maalmihii lasoo dhaafay bal xaqiiqatan amuurtaas waxaanu soo jeedinaynaa in xal loo helo إن قرن كا يبلش الآن يصحف ضنا وحوي عن علاج لسجلين إن تاس قف كواح الله يستو يوحى وحوي عدل لبناها كأه وحوي يان الله ركين عدل ده لجهر عديو صدق <applause> الله أقول هذا إن أهل كيسة فهم الكيسة حط كيسة هلاك يوحى وحوي يان اللحن وده حرق جيسو وما هسنتي بسم الله الرحمن الرحيم محمد عبد الشيخ إلق ما مليه يملكليه إم إم تي في mudo sideed maalmoodah ayuu ku xidran yahay magaalada hargeysa ilaa hadde sharciga lama horgeynin waxa lagu haystaanama cadda waxaa xusid mudan ehelkiisii iyo anagoo ah sxaabtiisii cidna looma ogolaan inay u galaan oo aysoo arkaan xaaladiisa war kama hayno fursadna looma sin inaanu aragno oo aanu wax ka ogaano xaaladiisa caafimaad sharciga lama horeenin arcigu wxuu ogolyahay qofka marka lasoo ido afar a laatn saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ay khuseyso iyo cidda gacanta ku haysa haddii aad sharciga gacanta ku qaadataan arintaasi halisteeda ay xambaarsan tahay oo dadka kalena sharcigay gacanta ku qaadan doonaan sharciga gacanta ha ku qaadanina maxamed eligaha loo ogolaado in dadkiisiio asxaabtiisu arkaan haddii wax lagu haystana sharcigaha la horgeeyo haddii kalena xorriyadiisa si deg degah loogu soo celiyo aad bamaasantii